ويتركني وعد ويتركني وعد ويتركني وعد بالله قدوك سدا ورن وعد بالله قدير سدا ورن وعد بالله قدد عليس أخويا أنك قدرود تدوين وعدك قسي سي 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 تدوين وعدك قسي وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني وعد بالله قدوك سدا ورن وعد بالله قدير سدا ورن وعد بالله قدد عليس أخويا أنك قدرو تدوين وعدك قسي سي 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 تدوين وعدك قسي ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan isla markaana aan kaga hadlayno ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka gudahaanba gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland si rasmi ah looga daafray waxana maalinta koobaad ee ololaha doorashooyinka Soomaaliland u leh xisbiga cadaalada iyo daryeelka kuwaas oo musharixiinta u kala sharaxay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku ay ciidooda taageero ay ku soo bandhigeen khayriyada magaalada Burco waxana musharixiintaasi kala qayb galay dhoolatuskaasi gudoomiyaha xisbiga cadaalada iyo daryeelka injineer Faisal Cali Waraabe ugu horeyn waxa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah musharixiinta u sharaxay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer kuwaas oo ballan qaaday kala duwan u sameeyay bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan doonayaa inaan arriyada qallaban dib baan leenahay aluminium in kala qaadano oo aan wax libaalada hore sameeyay aan sameeyno waxaan ku soo waxaan idin sheegayaa waxaan wax ka aan anigu ballan qaadayaa inaan dastuurka qaranka qabyaatino oo aan ku gudbiyo golaha wakiilada haddii Ilaahay xukumo in dastuurka la qabyaatiro in garsoorka la saxo in xisbiga daryeelka iyo cadaaladda uu noqdo mid ka muuqda golaha wakiilada iyo golaha deegaanka labadaba wayaan ka muuqanaa waxaan ku gudaaminayaa Faisal Cali Xuseen oo ah gudoomiyaha xisbiga waa madaxweynaha mustaqbalka waa madaxweynaha mustaqbalka Burco waynay taa ogaataa Burco waynay taa ogaataa waa in xisbiyadii hore waa lagu khasaaray xisbigii kulmiye Togdheer ugumuhu ambay si uu ugu lisay waynaynu wixii soo saaraa soo ballanteenu islaam maaha astaantaynu waa kursi kursigii loo baahnaa in lagu fadhiisto weeyaan xildhibaanta meesha xisbiga u cud waxaan ugu baaqayaa isu soo baxa isu soo baxeen inay amniga ilaaliyaan inay ciidamada qaranka la shaqeeyaan anigu waxaan ka mid ahay musharixiinta u tartamaysa golaha deegaanka degmada Burco bulshada dhicin doonta koobiyo 30 May ee bishan bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta ii amgan soo gudbiyey dhammaanta waxaan ugu baaqayaa aqoonyahanka dhallinyarada inay fartooda igu daaqaan insha allahu tacaala waxaan noqon doonaa Burco bilicsan Burco qurux badan Burco qurux badan kii bedeli lahaa insha allahu tacaala waxaan noqon doonaa waxa idinka dhex guuxaya iyo baahiyaadkiinna halkaad jabaysaan kii dabooli lahaa maanta qoronqorayo qabiil waa laga baxay dhallinyaroy aqoonyahanka quruxda badana halka ku sugan dhammaantii waxaan idin leeyahay anigoo mukhtaar cabdi baar yaraa waxaan idin leeyahay waxaan musharax dayar oo xogogaal waa baahida burcaalla hadda dhammaantiin idinku aadsan waxaan idin leeyahay dhammaantiin 30 May iyo maalinta codaynta
بلنتين هو مالتا هي بقول يا توبن هي فندالكا لكن awooda iyada waxaanu balan qaadaynaa baahida aan xogogaalka u ahay iyo garashada aad ugu jirmeeseen Cabdirsaaq uu ku yahay oo uga shaqeyn jiray inaan insha Allah u bedeli doono xalayto idinkoo shucuur lama dabaal degaysiin meedan helin boosaska xaq u lahayd in la ku dabaal degta maanta waa cadeeda idin haysan iyo shirka iyo barxalaanta waad ogtihiin biyahaanu sida ay u yimaad ogtihiin nadaafadeenu sida ay tahay baad ogtihiin waxbarashadeenu iyo iskuulka sida uu qashinka u noqday baad ogtihiin waxaas oo dhan dowlad hoose waxaa loogu talagalay waa dowlad hoose waa kaalada oo hooseysa dadka laga dareensiiyo nolosha insha allahu tacaala waxaan ballan qaadaynaa aniga iyo xildhibaanada soo baxa inaad dareentaan inaad dowlad leedihin maanta ma dareensanid inaad dowlad leedihin laakiin inaad dareentaan inaad dowlad leedihin baan insha allahu tacaala ballan qaadaynaa waxaa noogu ducaysaan in ilaahay 13 wanaagsan oo aayaduhu qabtaan
oo dawladnimada Indonesia ay soo baxaan aad baan ugu faraxsanahay dhalinyaro fiican oo golaha deegaanka iyo bulshadaba wax ka bedeli kara ay soo baxayaan dhammaan taageerayaasha halkan sida mugayo miisaanka u soo buuxiyay sida edabtiyaasha xalinaya uga qayb qaatay ku soo baxa maalintan dilan ee bafran aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya mahadna kadib anigu ahaade jaame cabdillaahi u sharaxan golaha wakiilada gobolka togdheer markii uga hadal u sharax somalilana waxaan ballan qaadayaa saddex waxyaabood oo ay ku xasuusan doontaan dadku waxay ballan qaadaan waxaanay shaqadoodu ahayn laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa wax ilaahay idankii aan ka dhabayn doono ilaahay aan ka codsanaya inuu igu afturo waxaan ballan qaadayaa inagooda dhallinyarada galwadaha ay laasadeen wasaaradda ciyaaraha si meelaha ciyaaraha loogu sameeyo waxaan ballan qaadayaa dhallinyarada inaan uunkooda wasaaradda ay quusayso arrimaha ijtimaaciga sida qoyska iyo diinta xeerarka waafaqsan anigoo ballan qaadi doona inaan oran doono xeer geyn doono dhallinyarada in guurka aroos wada gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka cudud injineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale siyaasi Maxamuud Aadan Jaamac Galaal ayaa u mahadnaqay taageerayaasha kala duwan ee xisbiga cadaaladda ee daryeelka cudud ee isugu soo baxay khayriyadda magaalada Burco. Burco ay isbeddelma doonaysaan, isbeddelma doonaysaan, ma soo baxaysaan koob iyo sodon kamayn, soo baxamaysaan, haddaba haddaad isbeddel doonaysaan. haddaad doonaysaan cid idiin hadasha oo hargeysa idiin joogta haddaad doonaysaan cid qashinka idinka ururisa oo magaalada idinka hagaajisa bisha koob iyo sodonkeedaad soo baxaysaan waxaad xusuusataan calaamadaha diiga iyo boqol iyo laba iyo kulligood xildhibaanada xildhibaanada maanta halkan isugu yimi ayaad xasuusanaysaan asalaamu calaykum mahadleh ilaahayga dalkeenii gacanta inoo soo geliyaa mahadleh ilaahayga raxmaadka ina siiya mahadleh subxaana wa tacaala ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in cudurkan aafada ahna inuu ilaahay inaga qaado inaga nabadgeliya ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala walaale waxaan jeclay marka u horeysa inaan idiin sheego mahmiyadday leedahay maanta doorashada doorashadan maanta waa aragtaan dadkiina khayrada joogaa boqolkiiba sideetan waa dhallinyaro waxay u baahantay mustaqbal bay u baahantay waxaad dhalateen baa laga yaabaa intii ay soomaalida xor ahayd baad dhalateen walaayaa waa ogtiin maantana xaa intaad ka shaqaysa abigaasoos ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inaad boqolkiiba midihiin baa laga yaabaa iyo waalidkoodii waxaan doonaa walaala doorashadani waxay doonaysaa inaan soomaalilan aan ka dhigna soomaalilan yaan u dhaxalgelnay ee diiga loo huray oo noqono dal shaqeeya oo cadaalad ku dhisan oo kitaabka ilaah iyo sunnaha rasuulka caleyhi wasalaam saaku shaawaaya walaale waxaan doonaynaa inaanu soo laablaabno bejkii jabtarkii magaalada dawlad daciifa oo qabyaal ku dhisan oo yooyontata oo murtaxay oon lahayn wax muddo kara inaan soo xidhnaa dowladnaa oon ku bedelo wuxuu shaqayso dad aqoonlihi ay maanta meel kasta joogaan maan doono walaalayaa walaa waa arkaysaa magaalada burco waa arkaysaa hargeysa waa arkaysaa bal iska daa wax kago ummad magaaladeeda hagaajisan kara weyn oo xashiish ka qaadi kara weyn oo dhinta ka goyn kara weyn oo cusbitaal hagaajin kara weyn qalab may dhisan kartaa walaalayaa anta dalkeena mid kasta ilaa wasiir ilaa wasiir ilaa dg nin aqoonlihi ma jiro way iska yuurursadaan saddex saacadood bay shaqeeyaan sagaalkeedaad iyo tobanka magaleed amana waa xidhaan meesha walaalayaa waxay qabtaan ma jirto waxaan idiin soo xulay markaa dad bedela dad bedela oo waddanka mustaqbal u sameeya ale waxa weeye somalilan somalilan maanta waxaan idiin soo xulay dali wanaagsan dalka ay badanka u dhamin waxay markeeda ka tageen meel oo hinjilaog yahay xusbigaas la ogeedeen xusbiga waa laga caaa waa laga caa laga yaa laga yaa laga yaa buraa ma ka yaacday buraa ma ka carartay waa laga caaa waa laga caaa
والله عليك مو قال وصوح لنا إن شاء الله تعالى تلقى شو سوينا ولا يوتي سومالا ولا عليه واحد هن تلقي أور إيه شنطة سومالي أنا نقاطين هنا يلا هاي ولا عليه إن الأول أفرت بريتشوي أي عبد الرحمن تيلو ده أنا بسكر عبد الرزيق ما يهين أول رسول قولين أو شنيا تبان قرومو كلا تشا تلا أي عن كيلو دي مين حكم وايا مقالده روحا من القرآن إليه بسنية إهدئة بكيمان إليه مقالده روحا كفر كايش جلي من عبع الله إله عبع الله إله أيام ماشا وقم إشراء ولا ليا وانت ولا وحي الكدع وحي الكدع وانت ولا ليا السوقي الكدع وانت ولا ليا تقضي أفرتك إني أنتو قاني سحري لبني لك السودع وانت ولا ليا وحي وإلوني ولا ليا وحي وإلوني وادي ديني واتك على مي إلهي سبحانه وتعالى لرسى نبوده أيو قوشي نسيي وفرعون كي سورة النساء بدلي أفوية سورة النساء بدلي وكاسو فرعون مهند وفرعون مهند على حق الدوار عليك ها الله يحوي قرآن كي مبدل قرآن كي مبدل الله رأي الله رأي الله رأي ما تقاني ولا رأي قشل ما تقاني إنه وحي حشيش بيرنا غير قشل دوية اللي تقام غير حشيش كانوا تقولنا ولا رأي حشيش حشيش كاس كاس أفكوله وبدلي الله وكن صار إنه أفكوله كلمة له وكن صار إنه ولا رأي intaasiyan kusoo gabagabeeyayna barnaamijkan aan kaga hadlaynay ololaha doorashooyinka ee u lahaa xisbiga cadaalada iyo daryeelka wacde waxana barnaamijkeedi la socodsiinaya aniga waa Khaliil Barra Uraan dariyeynta ku kulmi doona barnaamij noocan oo kala waxaan idinkii tagnaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.